cusub ee lagu qabtay xarunta madaxtooyada ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee ay yeelanayso Soomaaliya taasoo looga fadhiyay tan iyo markii xilka loo dhaariyay 10kii bishii ina dhaaftay ee September xafladda ay goobjoog ka ahaayeen ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli Maxamed Cali gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari ku xigeenkiisa Jeylani Nuur Iikar xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayuu agaasimaha madaxtooyada Kamaal Daahir Xasan kaga dhawaaqay waragtida madaxweynuhu ku magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 9aad faqradda 4aad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dhismaha hay'adaha dawladda gaar ahaan buuxinta jagada ra'iisul wasaaraha kadib isbedelkii ka dhacay Soomaaliya markuu tixgeliyey waayo aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay mudanaha loo magacaabay xilkan wuxuu xeeriyey qodobka 1aad waxaa cabdi faarax shardoon saacid loo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha cusub cabdi faarax shardoon oo hadlay wax yar un kadib markii la magacaabay ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey sida uu kalsoonida u siiyey waxaa sharaf ii ah maanta oo ay taariikhdu tahay 6 Oktoobar 2012 in aan helo kalsoonida madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in aan ummadda Soomaaliyeed u qaado xilka ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya taasoo ah mas'uuliyad ballaaran oo aan rajaynayo in aan u guto si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka ra'iisul wasaare Cabdi Faarax waxa uu sidoo kale u ka hadlay tirarka xukuumadda uu doonayo inuu soo dhiso qorshaha siyaasadeed ee xukuumadda aan soo dhisi doonaa waxaa saldhig u noqon doona mar tiirarka lixda ahaa ee uu ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyaddu xukuumaddu waxa ay noqon doontaa mid aan u dulqaadan doonin musuqmaasuqa eexda iyo wax isdabamarinta ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii ku meelgaarka ahayd Cabdiweli Maxamed Cali oo isna goobjoog ka ahaa munaasabadda ayaa ammaan dul dhigay ra'iisul wasaaraha cusub oo uu sheegay inay in muddo ahi siqaaneen mudane cabdi faarax shardoon waa ni saaxiibkayaa aan aqaanay muddo aada u dheer waxaan ku aqaanaa aqoon karti akhlaaq iyo inuu yahay nin soomaaliya oo wadaniya aan aaminsanahayna inuu sida madaxweynuhu ugu wegmaday uga soo bixi doono waajibaadkaas qaran ee loo dhiibay ayaan runtii aaminsanahay si dhaban u aaminsanahay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ka hadlayay gabagabadii xafladda looga dhawaaqay ra'iisul wasaaraha cusub ayaa sheegay inay hortaalo hawl adag oo looga baahan yahay sidii uga dabaalan lahaa isagoo dhanka kale siiyey ballanqaad ku aadan inuu garab taagnaan doono dr cabdi faarax waxaan u haynaa dosiyeer ama folder intaas la ego weyn oo ay ku jiraan wixii dadweynuhu ay yiraahdeen ay ka yiraahdeen prime ministerka ay rabaan nooca inuu noqdo laga rabo annaguna markii aan fiirinay inuu noocyadaas yeelan karay nala ahaatay laakiin waa la arkayaa haddii aan la yiraahdo muxuu ahaay marka ay xukuumadda uu hoggaaminayaa ay shaqo gasho inuu guuleystaan wada jecelnahay haddii alla yiraahdo waana sida guddoomiyaha baarlamaanku u sheegay annaguna aniguna sidoo kale xafiiskayga ula shaqayn doonaa wax allaale iyo wixii maxaan ku yiraahday inay guuleyn karaan aan u arkayno karaankeenna waan la garab istaagi doonaa ra'iisul wasaaraha aad iyo aadna waxaan ugu kalsoonnahay inuu yahay nin xilkaas adag ee loo dhiibay dulqaadkeeda leh dadkana maxaan ku yiraahay kaashan karo si uu u guto xilka haddii alla yiraah ra'iisul wasaaraha cusub cabdi faarax shardoon saacid waxa uu ku dhashay bishii noofembar sannadii 1980kii magaalada dhusamareeb ee bartamaha soomaaliya waa dhaqaalyahan ka qalin jabiyey kulliyadda dhaqaalaha ee jaamacaddii ummadda sannadii 1983kii sannadihii u dhexeeyey 1983kii iyo 1985kii waxa uu ka soo shaqeeyey wasaaradihii maaliyadda iyo tii beeraha ee dowladdii milatariga ahayd wixii waqtiga ka dambeeyey waxa uu noqday ganacsade burburkii Soomaaliya kadib waxa uu u qaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxana uu halka ka sameeyay shirkad ganacsi Cabdi Faarax Shardoon waa xaasle leh 4 caruur waxana u dhaxda Aasha Xaaji Cilmi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ahna gabar ka soo shaqeysay ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya muddadii uu burburku jiray cusub ee lagu qabtay xarunta madaxtooyada ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee ay yeelanayso Soomaaliya taasoo looga fadhiyay tan iyo markii xilka loo dhaariyay 10kii bishii ina dhaaftay ee September xafladda ay goobjoog ka ahaayeen ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli Maxamed Cali gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari ku xigeenkiisa Jeylani Nuur Iikar xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayuu agaasimaha madaxtooyada Kamaal Daahir Xasan kaga dhawaaqay waragtida madaxweynuhu ku magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 9aad
فقرد أفراد في دستور كجمهورية فدرالك صوماليا مركو غرواقصدي باهيدا لوقا والاسمها هي آدها دولدا غار أهان بوحنت جغد رئيس الوزارة كدب اسبدل كي قدع صوماليا مركو تحقليي ويا أرقنمدا يأقونت أوليي هاي مدنه اللهم عابي حلكن وحو حيريي قضب ككوات وحا عبدي فارح شردون ساعد اللهم عابي رئيس الوزارة حكومة فدرالك صوماليا رئيس وزارها عصب عبد فارح شردون وحضل وحير أنكدب مركي لما قعبي أي مدحوينها وقم هاد علي سيدا وكرسوني دا السيي وحا شرف إيه مانتا أو أي تاريخ لطهي لحظة أكتوبر لبكون يلبية طبا إن آن هلو كرسوني دا مدحوينها جمهورية دا مداني حسن شيخ محمود أو أه إن آن أمد دا سوماليات وقادو حلك رئيس الوزراء جمهورية فدرال كسوماليا تاسو اح مسؤولية بلارن او ان خشين يو ان ان اوغتو سي وافقسن دستور كا يشروع دا دالكا رئيس الوزراء عبد الفارح وحاو سيدو كلا او كحلي تيرركا حكومة دا ودون ايا انو سو ديسو قرشاها سياسة ديد اي حكومة دا ان سو ديسو دونا وحا سلديك او نقن دونا مد تيرركا لحدا اها اي او كو باقي مدحوينها جمهورية حكومته وحا اي نقن دونتا مد آن ادل قادن دونين مسوق ماسوق احدا ايو وح استوى مرنت رئيس الوزاري هي وراء حكومتي كوميلغار كاهيد عبدولي محمد علي اسنا قبتشوكا ها مناسبة دا اي امان دول ديگي رئيس الوزارها عصب او شاقي ان ان مدى هي سيقانين مداني عبد فارح شردون وانا صاحبك يا انا قارن مدى ادو دير waxaan ku aqaanaa aqoon karti akhlaaq iyo inuu yahay nin Soomaaliye oo wadaniya aan aaminsanahayna inuu sida madaxweynuhu ugu weygmaday uga soo bixi doono waajibaadkaas qaran ee loo dhiibay ayaan runtii aaminsanahay si dhab ah aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaalay iyo gabagabadii xafladda looga dhawaaqay ra'iisul wasaaraha cusub ayaa sheegay inay hortaalo hawl adag oo looga baahan yahay sidii uga dabaalan lahaa isagoo dhanka kale siiyay balaqaad ku aadan inuu garab taagnaan doono دكتور عبد الفارح وحان وهاينا دوسيير اما فولدر انتاس لاغوين او اي كو جيران وخي ددوينه اي يرادين اي كا يرادين برايم مينستر كا اي ربان نوعا انو نوقدو لاغ ربو انغونا ماركي ان في فيرني انو نوعيدا سيالان كارينا لا اهاتاي لكن وا لا اركيا هاديا لا يرادو مخو اهاي ماركا اي حكومته او هوغامينيا اي شقه غشو inu guuleystaan wada jecelnahay hadii alla yiraado waana sida gudoomiyaha baarlamaanka u sheegay anaguna aniguna sidoo kale xafiiskayga ula shaqeyn doona waxa laalaya wixii maxaan ku raadahay inay guuleyn karaan aan warkeyno karaankeena waan la garab istaagi doonaa ra'iisul wasaaraha aad iyo aadna waxaan ugu kalsoonahay inuu yahay nin xilkaas adag ee loo dhiibay dulqaadkeeda leh dadkana maxaan ku raahay kaashan karo si uu u guto xilka hadii alla yiraa رئيس الوزراء عصب عبد فارح شردون ساعد وحاو كل شيء بشي نوفمبر سنة كونية سقال بقول يسيدية كونتم كي مقالدة دو سمرب إبرتماها الصومالية ودقاليها انكقل انجبية كلية دقالها جامعة دي أمدى سنة كونية سقال بقول يسدح يستيتن كي سنة دي هودة حي يكون سقال بقول سدح يستيتن كي يكون يسقال بقول شن يستيتن كي وحاو كسو شقيي وزارة دي مالية دا يتي بيراها دولة دي ملتاريقا هيد وحي وقتها كدن بيي وحاو نقضي قنعصده burburkii Soomaaliya kadib waxa uu qaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxana uu halka ka sameeyay shirkad ganacsi Cabdi Farax Shirdoon waxa asle leh afar caruur waxana u dhaxda Aasha Haaji Cilmi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ahna gabar ka soo shaqeysay ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya muddadii uu burburku jiray